kusoo dhawaada warka habeenimo calaamada media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe share kombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeen ay isniin soo galayso ramadaan wanaagsan sheekh shariif sheekh ahmed madaxweyne hore ee dowladda federaalka soomaaliya ay ku meel gaarka ahayd oo fariin xasaasi u diray madaxda dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina amar culus dul dhigay dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina sheegay waa inay si degdeg ah u soo deeyaan wariyaasha u xiran dowladda federaalka soomaaliya madaxweynihii hore dowladdii ku meel gaarka ahayd ahna guddoomiyaha madasha xisbiga qaran ayaa saxaafadda soomaaliyeed ugu hambalyeeyay 3 May oo ku beegan maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka kuwaasoo uu sheegay inay u shaqaynayaan duruufo adag ama ay ku shaqeeyaan duruufo adag maadaama ay ummadda soomaaliyeed usoo gudbiyaan war iyo wacaalo islamarkaasina aada loogu riyaaqay si kastaba ha ahaatee maanta waa maalin taariikhi islamarkaasina ma haboona in wariyaasha la caburiyo waxaana loo baahan yahay in si adag ay arrintooda u guddaan sheekh shariif sheekh axmed ayaa sheegay in maalintan uu xusuusinayo saxufiyiinta noloshooda u horay gudashada shaqadooda sidoo kale kuwii halis u galay ee loo xiray loona jir dilay xirfadooda wuxuuna ku booriyey dowladda dhexe in maamulada kale ee dalka in la sii daayo dhammaan saxufiyiinta mindooda u xiran mihnadooda u xiran isla markaasina xabsida ku jira maamul goboleedyada dhammaan iyo dowladda federaalka soomaaliya waa inay sii dayaan saxufiyiinta u adeegaya bulshada soomaaliyeed ugu dambeyntii sheekh shariif sheekh axmed waxa uu sheegay in xorriyadda saxaafada iyo ilaalinta xuquuqda saxufiga ay ka mid tahay tiirarka dowladda wanaagsan oo u dhigaya dastuurka ku meel gaarka ahi waajibka dastuuri ahna siinaya ilaalinta xuquuqda iyo xorriyadda guud ee muwaadinka si gaar ah saxufiyiinta iyo saxaafadda in si toose loo ilaaliyo maadaama dastuurka uu qeexaya in saxufiyiinta la ilaaliyo xuquuqdooda dowladda soomaaliya ayaa haatan waxaa u xiran wariyaha uu ka mid yahay wariye maxamed cabdiwahaab abuuja iyo sidoo kale hay-adda nisa ay fariin hanjabaad ahi u dirtay wariye haaruun macruuf oo ka tirsan idaacadda v o eda laanta afka soomaaliya kuna sugan dalkaasi maraykanka isla markaasi dhowr jeer hawada hanjabaada usoo dirtay markii dambena dacwad ka gudbisay si kastaba haatee isku soo duuba madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed ayaa iminka waxa uu leeyahay waa in la sii daayaa wariyaasha u xiran dhammaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka soomaaliya dhinaca kale howlgallo guri guri ah oo ka bilowday magaalada muqdisho iyo halkaasi howlgallo xasaasi ah oo ka socdo howlgal guri guri ah oo lagu sugayo amniga magaalada muqdisho ayaa laga bilaabay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka iyadoo kuwa kalena la filayo sida uu sheegay maamulka amniga gobolka banaadir isla markaasina guri walba ammaankiisa lasu xaqiijinayo arrintani ayaa waxaa shaaca ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir maxamed cabdulaahi tuulax oo xalay kormeer dhinaca amniga ku tagay degmooyinka wadajir dharkiilay kaxda ee gobolka banaadir guddoomiye tuulax oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in degmooyinka ay soo mareen amnigoodu uu aada u fiican yahay ama wanaagsan yahay isla markaasina ciidamada ay ka wadeen howlgallo kala duwan oo guriguri loogu sugayey master tuulax ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada booliiska soomaaliya ay howlgallo guriguri ahay ka sameynayaan degmada wadajir ee gobolka banaadir sidoo kalena degmooyinka kale ee gobolka laga samayn doono sidan oo kale howlgalladani ayaa ah kuwa lagu xaqiijinaya amniga caasimada magaalada muqdisho iyadoona guryahooda loogu baarayo hub iyo shaqsiyaadka la tuhunsan yahay isla markaasina baaritaan ay marayaan hadalka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir maxamed cabdulaahi tuulax ayaa waxaa ku soo aadaya xilli degmooyinka gobolka banaadir waqtiyada habeenkii uu bandow saaran yahay sababo la xiriira ka hortaga cudurka caabuqa 19 isla markaasina inta badan dadka ay guriga joogaan amniga magaalada muqdisho ayaa toddobaadyadii dhowaa u muuqday mid ka soo raynaya iyadoo ay yaraadaan qaraxyadii iyo dilalkii magaalada ka dhacayay walowe inta badan ay jiraan dilal qorshaysan oo halkaasi ka dhaca dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay dowladda soomaaliya oo shaacisay in kiisaskii caabuqa 19 ay dhaafeen 700 dhimashaduna ay korortay 700 ay dhaaftay dadka uu soo ritay caabuqa 19 wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa maanta xaqiijisay in 24 saac ee lasoo dhaafay ama ugu dambeeyay gudaha dalka laga diiwaangeliyey 51 xaaladood oo cusub oo cudurka caabuqa 19 wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in hal qof oo cudurka u geeriyooday halka 10 qof oo ka mid ahi dadkii uu ku dhacay ay kasoo bogsadeen wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada marwo fawsiyo abiikar nuur ayaa caddaysay in 32 ka mid ahi bukaanadii la diiwaangeliyey ay yihiin rag halka 19 ka mid ah ay yihiin haween ama dumar 37 ka mid ah bukaanada cusub waxaa laga diiwaangeliyey gobolka banaadir magaalada muqdisho oo ah gobolka kiisaska ugu badan ee soomaaliya laga helay halka 2 qof laga helay deegaanada galmudug iyadoo 12 kiisna laga diiwaangeliyey deegaanada puntland
laba iyo tobanka kiis ee Puntland ayaa ah tirada ugu badan ee 24 saac gudahooda laga diiwaan geliyay meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Tirada xaaladda caabuqa 19 ee dalka la diiwaan geliyay ayaa gaaraysa 772 qofood, waxaana bogsatay 44 qofood halka 32 qof ay cudurkaasi u dhinteen, isla markaasina maalinla loo soo saaro warbixinta wasaaradda caafimaadka ee caabuqa 19. Dhinaca kale, maamulka Puntland oo war ka soo saaray dagaalkii mudug ka dhacay iyo Puntland u dhexeeya, isla markaasina saaka aroortii halkaas ka qarxay, gudoomiyaha gobolka mudug ee dhinaca Puntland mudane Axmed Muuse Nuur ayaa ka warbixiyay dagaaladii xaalad saqiidaha ka dhacay deegaanada Teerage oo dhaca galbeedka magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolkaasi. Axmed Muuse Nuur ayaa sheegay in weerar xoogan oo uga yimid maleeshiyaadka hubaysan oo burcad ahi ama shufta ahi, kuwaas oo dagaal ku soo qaaday saldhig ciidamada daraawiishta dowladda goboleedka Puntland ay ku leeyihiin halkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in kooxdaasi oo isa soo abaabushay ay ka timid dhanka iyo maamulka galmudug, sida uu hadalka u dhigay, xitaa ma aaminsani in weerarkii xalay uu soo qaaday ciidan beeleed, balse weerarkaasi waxaa ka dambeeyey koox abaabulan oo ka yimid dhinaca galmudug, kuwaas oo doonayay inay arbushaad ku sameeyaan ciidanka Puntland saldhigga kula Teerage, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka mudug ee dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada dheeraad ahi ay u direen dagaalka lagu dagaalamayo Teerage si ay ugu hortagaan raggaasi hubaysan. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka iyo galmudug oo ku aadan dagaalkii, iyadoona haatan xaaladdu ay degan tahay mid aad u degan ay tahay. Inta badan maleeshiyaadka ku wada sugan gobolka mudug ayaa ku dagaalama qaybo ka mid ah gobolkaasi, iyadoo khasaaraha ugu badan ay kasoo gaaraan dadka rayidka ahi, islamarkaasina labada dhinac ay inta badan is eedeeyaan. Kala khayro oo farin adag siiyey ama amray guddiga xakamaynta caabuqa 19, islamarkaasina habeen kasta ay wada kulmaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa xalay gudoomiyey shirka guddiga xakamaynta cudurka caabuqa 19, kaas oo habeen walba ay qabato ama uu qabto shirkaasi, isla markaasina ay ka wada xaajoodaan arrinta meesha u maraysa. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay sida ay u socdaan dadaalada lagula dagaalamayo cudurka caabuqa 19 oo haatan fara ba-an ku haya Soomaaliya, isla markaasina aad u faafaya. Sidoo kale waxaa shirka waxaa lagu soo qaaday arrimo ku aadan gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen daadadkii ka dhashay roobabka iyo fatahaadaha ay sameynayaan webiga Shabeelle oo aad iminka loo barakacayo. Qeyre ayaa faray xubnaha guddiga in la isku dhinac wado xakamaynta cudurka caabuqa 19 iyo gurmadka la gaarsiinayo walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan, isla markaasina biyaha dhex jiifa waa xilli Ramadaan ay tahay. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa amray in la dedejiyo dadaalada loogu gurmanayo dadka tabaaleysan xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo aad fadligeeda wadato. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa gudoomiyey shirka guddiga qaran ee ka hortaga caabuqa 19 oo lagu go'aamiyey in la isku dhinac wado dadaalada xakamaynta caabuqa 19 iyo gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka dhashay wabiyada iyo roobabka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ee dhexe ay gaarsiisay Puntland gargaar gurmad loogu talagalay qoysaskii ay saameysay daadadkii magaalada Qardho ee maamulkaasi oo iminka si weyn usoo hagaagay. Sidoo kale, iminka ganacsiga oo dib ugu soo laabtay magaalada Qardho, si kastaba ha ahaatee, webiga Shabeelle ayaa meelo badan aad ugu fataay haba ugu darnaatee bacaad weyn oo la leeyahay ama la arkayo muuqaallo naxdin badan, islamarkaasina dadka qaarkood daadad u qaaday oo webiga soo fatahay, islamarkaasina xaafadihii ay ka guureen barakac xoogan ayaa halkaasi ka jira. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa amray in dadkaasi fatahaadaha la gargaaro. Goobo badan oo gobolka Shabeellaha dhexe iyo Hiiraan ayuu ku fatahay webiga Shabeelle. Dhinaca kale, Soomaaliland oo joojisay munaasabada ka dhici jiray deegaanada Soomaaliland, islamarkaasina cabsi laga qabo caabuqa 19, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa maanta ku dhawaaqay inay gebi ahaanba joojiyeen laba munaasabadood oo sanadkii mar lagu qaban jiray deegaanada sababo la xiriira cudurka caabuqa 19 oo cabsi weyn laga qabo, isla markaasina macquul ay tahay dadka haddii halkaasi isku yimaadaan oo halkaasi cudurka ay kala qaadi karaan. Munaasabadda 8 May oo ku beegan markii ay Soomaaliland ay ku dhawaaqday inay gooni isku taagto oo ay ka gooday Soomaaliya inteeda kale, iyo 26 June oo ku beegan markii la taagay calanka Soomaaliyeed sanadii 1916, labadaasba gebi ahaanba waa la joojiyey cabsi laga qabo cudurka caabuqa 19. Madaxweyne Muuse Bihi Cabdi waxa uu sheegay in la joojiyey labadaasi munaasabadood ee la qaban jiray, taasoo beddelkeeda ay jiri doonaan khudbado qaran oo madaxda Soomaaliland ay jeedi doonaan, islamarkaasina guryaha si toosa looga fiirsan karo. Hadalkani ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waxa uu ku sheegay booqasho uu maanta ku tegay xarunta guddiga ka hortaga caabuqa 19 ee maamulkaasi Soomaaliland.
si kastaba ha ahaatee arintani ayaa kusoo aadaysaa xilli caabuqa 19 oo fara ba'an ku haya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Soomaaliland, isla markaasina cabsi weyn loogu jiro. Sidoo kale ma uusan soo qaadin 18 May sanad guuradii Soomaaliland, isla markaasina macquul ay tahay aydan in la joojiyo maadaama iminka wax yar un oo ka dhiman yihiin 18 May. Si kastaba ha ahaatee Soomaaliland ayaa la tacaalaysa cudurka caabuqa 19 oo deegaanadeeda qaybo ka mid ah laga helay, isla markaasina dad u geeriyoodeen markii ugu horreysay. Si kastaba ha ahaatee dadaallo wacyigelin iyo gargaar ayay wadaan reer Soomaaliland.